gudida qandaraasiyada qaranka Soomaaliya ana ayaa maanta baahiyay tartan loo galaayo dhisma loo dhisaayo hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ee Soomaaliya. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha dhismaha ee u tartamaya dhismaha loo sameeyay hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina arrintani faahfaahiyay gudoomiyaha gudida qandaraasiyada qaranka Soomaaliya Nuux Maxamed Xuseen isagoona sharaxaad ka bixiyay qandaraaskan ay maanta gudidu baahiyeen. Waxaanu furnay qandaraaska dhismaha xarunta hay'adda afooyinka iyo kayd diyaar garowga. Waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood. Insha Allahu Ta'ala waxaanu dib ballan qaadaynaa inaanu si daahfuran oo cadaalad ku jirto in aanu u kala xuli doono shirkadaha ku soo tartamay insha Allahu Ta'ala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadaha sida wadaniyadu ku jirto go'aamada gudida qandaraasyada qaranka u qaata. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Qandaraaskaas oo hay'adda diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka dhismihii loo dhisay maanta halkan aynu ku furnayno inagoo wada joogna gudida qandaraasyada qaranka gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkiisina inala joogaan. In hay'adda Nerford ama hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo loo dhisayo xarun in ay si open oo furan runtii in transparent ay uga soo qayb galaan dhammaan shirkadaha Soomaaliland oo dhan. Aad baan runtii ugu hambalyeynaynaa gudida qandaraasyada qaranka oo mar walba intii runtii ay shaqadan joogeen kaalin muhiima ka galay qaranka qandaraasyo aad u tiro badan runtii si feera oo daahfuran runtii u qabtay aad iyo aad baan runtii ugu ammaan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey shirkadaha u tartamaya dhismaha loo dhisaayo hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland. Soo qayb galay tartankan cadaaladda ku socda intaan imiga arkayo oo aad iyo aad aan ugu farxay, waayo sababtoo ah mid nin walba bilkiisii baa la furay, wixii ku qornaaba halkaa gidaarka loogu qoray, sida imiga ku soo socotana si cadaalada loo yeerin doona ciddii ku guuleysatay. Anigoo ku cusub aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya horta cid kastoo ku guuleysata, waa cid kastoo ku guuleysata, waa qayb aniga iga mid. Waxaan leeyahay gudiga qandaraasyada ha lagu daydo gudiga, cid kastoo cadaalad eegaysa. Anigu mar kasta tiraba 7 jeer waan ka haray, laakiin haddana waxaan ku qanacsanahay sida habsamida leh ee ay maaragtay ay u dhacayaan waan ka helay anigoo aan marnaba ku guuleysan. Anigoo ku hadlaya shirkadda gudoomiyaha guud ee shirkadda Abdinoor Construction, waxaanu ku qanacsanahay kuna qanacsanaan doonaa waxa ka soo baxa tartankan sida cadaaladda la ku socda ilaa iyo iminka. Xariir Maxamed Qasaar, Star TV, Hargeysa.